wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo guddoomiyaha gobolka sool cabdikariin aadan xaaji diriya ayaa maanta ka qayb galay aasqaran loo sameeyey marxuun khadiije maxamed xaaj ilaahay haw naxariistee oo ahayd hooyadii dhashay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiya xuseen aadan cadde oo lagu aasay xabaalaha sayidka ee magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool aaskan waxaa ka soo qayb galeen dadweyne aad u tira badan ayaa tacsi tiraanya leh u diray ehel iyo qoyska ay ka baxdeen marxumadda ugu horeyn halka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun saaka waxaan joognaa qabrigii marxuumaddii xadiishe maxamed xaaji xasan waxaan tacsiideynaynaa dhammaan qoyska reer maxamed xaaji xasan reer aadacate waxaan leenahay sabri iyo iimaan marxuumaddan waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo ninkana ilaahay sabri iyo iimaan haydi ka siiyo cawl khayr qabana haydi ka siiyo ummadda caayaladooda waxaan leenahay waan tacsiideynaynaa waqtigii dhibi soo qaadatay way tarantay qof wanaagsan bay ahayd marka waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo iyo bara saabka gobolka sool cabdikariin aadan xaaji diiriye ayaa isaguna halkaas tacasi ugu diray inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun kullu nafsi daa'iqat lmowt maanta waxaanu taaganahay xabaalihii qabrigii qadiisa maxamed xaaji xasan waa hooyadii xuseen aadan cadde waxaanu tacsiideynaynaa dhammaan reer xaaji xasan iyo reer aadan cadde iyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaantoodba waxaan leenahay samad iyo iimaan iyadana waxaan leenahay ilaahay qabriga haw nuuro janati fardowse ilaahay ka waraabiyo insha allah bilaahi qaar ka mid cawqaasha madaxda dhaqanke ee ka soo qayb galay aaska ayaa halkaas ugu duceeyey marxumadda inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto eeda khadiijo maanta aan ku aasnay halkan ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanna ehel samir iyo iimaan allah uu ka siiyo iyadana su-aasha qabriga uu ku sugo ilaahay dembigeeda dhaafo ilaahay saasaan ilaahay uga baryana subxaana watacaala ehelkii oo dhanna waa u tacsiinanaa gar ahaan xuseen iyo waxalayaa ehelkii oo dhan dhammaantiyo cismaan iyo marka dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan allah iniga siiyo iyadana dembigeeda allaha dhaafo muslimiinta oo dhanna dhintana allah u naxariisto qabrigii khadiije maxamed xaaji xasan oo maanta dhimatay ilaahay ha u naxariisto waqtigeedii bay dhimatay waxaynu eheliyadii iyo caruurtii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo iyadana ilaahay uu naxariisto qabrigana ilaahay uu nuuro su-aashana ilaahay uu ku sugo innagana ilaahay inuu uga daba naxariisto subxaanahu watacaala ayaynu ilaahay ka baryaynaa sala allahu calaa nabiyina maxamed waxaa xalaynta geeriyooday khadiija maxamed xaaji xasan oo hooyadaya ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno in ilaahay ka waraabiyo ilaahay waxaan uga baryayaa in qabriga ilaahay u nuuro ilaahay waxaan uga baryayaa in daaqadaha albaabada jannada ilaahay u furo hooyaday weeye waxaan kaloo u tacsidiinayaa ummaddii iyo dadkii iyo ehelkii ay ka tagtay oo wax la wadaagtay dhammaantood axmed waytman bulsha t v laascanood hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Suntel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.